ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobey uqaabiilsan soomaaliya michael keating ayaa la kulmay qurbajoogta soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan ingiriiska gaar ahaan magaalada tan london kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada soomaaliyeed ayaa waxaa su-aalo lagu weydiinayey ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobey u qaabiilsan soomaaliya islamarkaana warbixinno ku aadan xaaladda soomaaliya looga dhagaysanayey sidoo kale michael keating ayaa sheegay in xilligan lagu jiro kala guurka ee doorashadu ay soo socoto loo baahan yahay in shacabka soomaaliyeed meel walboo ay joogaan ka qeyb qaataan wacyigelinta amniga iyo horumarka dalka ugu dambeyntii ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya michael keating waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in si wada jir ah loogu midoobo dibudhiska dalka isagoo xusay baahida loo law…. qabo wada shaqeyn dhex marta bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadiisaba markii uu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa qaar ka mid a jaaliyadda soomaaliyeed waxaanu wax ka weydiinay waxyaabihii halkaasi looga hadlayey halkan waxaanu maanta kusoo qabanqaabinay barnaamij uo kasoo qeybgalay ambasatoorka soomaaliya uu joogay un-k michael kaytin ninka la yidhaahdo oo runtii aanu casunnay isagoo jooga magaalada muqdisho kuna casunnay inuu la kulmo diyaasbarada esoomaalida ee joogto wadankan u k

aniguna maadaama aan ahaa gudoomiyhii hore ee jaaliyada soomaaliyeed waxaan ka caawiyey inaan mahd kusoo xido ambasadorka u joogo somaalia unk oo runtii ku casumo halkan uu kala soo qayb galo barnaamijkaas warbixin dheerna kasiiyo somaaliya warbiin dheer w kasiiy somaalia wa ku araxsannahay maanta inaan kasoo qaybgalno kulankan uunala qaatay ambasador keti wakiilka qaramada midoobey unk u fadhiyo arimaha somaliya een waxyaalo badanna uu noo iftiimiyey oo mugdi nooga jiray su-aalo badan aan weydiinayna uu si waadexa nooga jawaabay waa ku faraxsannahay in ay noo kala caddaatay waxyaalo badan oo aan diyasbara ahaan aanan noo kala caddayn marka waxyaalo badanna uu noo sheegay inay soomaalida annaga nagu xiran tahay inaan bildha absamayna ama horumarkeenna annaga a nagu xiran tahay walaalayaalwaxaan aada uga xuma inan qudbadii ingiriisa ku dhamaatay laakiin hadda wxaan jeclaha ina fahansiinay qodobadii ugu muhiimnaa ahaabada ciidamada soomaalida haweenka oo sodon percentkoodii sida loo muquunin karaa taasna wuxuu kaga jawaabay laftigeeda inay tahay arin utaala political ah oo ma wax garantiyi jir laakiin hase yeeshee unt europeanku iyo dadka dhaqaalaha bixya ay aada ugu cadaadiyaan inay cid walba soo saarto sodonkoodii ultimat hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey soomaaliya waxay u taallaa arinteedu soomaalida unt waa der waa observers way joogaan laakiin soomaaliya ma maamusho somaaliya waxaa maamula soomaaliya waxaanu ku aad iyo aada ugu celceliyey erey mid kasta aynu mar kasta aynu ognahay oo meel kasto lasugu yimaado aan qudheydo anug aan ka sheekeeyo soomaaliya inay dal qaniya tahay oo ilaahay khayraad badan siiyey nimco badan siiyey bad kaluun shidaal iyo wax walba waxaasoo dhan wax qiimaha ma yeelanayaan haddaynaan soomalidu heshiinin soomaaliya waxaan ku bilownay khudbaddeenna inay cross roads ay marayso meel aad ii aada khatar ugu sugan haddii electionkan ilaahay amarkiisa ummaddeenna ay iimaansato oo wax fiican noo dhacaan oo nabadda ay sii waarto mustaqbalka ubadkeena iyo caruurteena iyo haweenkeenna waan daryeeli karnaa yuusuf garabey warbaahinta qaranka soomaaliyeed london